Vamos a darle. Hey, Alistago. Anda, Alistago. Mi asusta, sufi angujige ufiri. Muku asusta. ima xasuusti soma ama ima ku xasuusti wajigan si fiican u fiiri ma ku xasuusti bro yaraanka sheegis hadda si fiican u yaraane walaalo macano tan muslimiinta dunida hadda ku xasuusta si fiican hadda ku xasuusta maalintii waxaad igu dhintay meel maamta ii sheeg adiga ya maalintii waxaad igu dhigtay meel maamta maalintaas maalintaas ay dad waxaad maxaad muhaajiray shay okay intaanan isbedelin gabadhan yey tahay walaashay hadda koor waxaad igu sameysay ya andigo gabar la socdo baad ii qashqashaaday oo aad balse maanta aniga dareeska wato marka maanta waxaan u imaaday revenge fiiri shux shux dhamaal aniga ma rabi gabar waxaad samaysaa ninkan darbaax intaan ku jeedo intaanan isbedelin darbaax wardan ma rabi darbaax ninkan ama iga dareemay inaan military aan ah firiya degista intaanan isbedelin wax yar hadda waa lagu soo socdaa ee dhaqso darbax ninkan tan karo ciqaab intaan kuguma filno ma ifaantay bodbod useless waxaan caawe bodbod wariya hal ciqaab baa ku dhiman waa inaad breesab samaysaa ama buushab saa u taqaanid bu samay intaanan soo jeesanin hey samay samay adigana geedaa leedahay xamara kii walaa adigooy fiiri yusuf waaye wallaahi bilaa yusuf waaye kii walaa ma daari ku soo baxsada u malaynaa wallaahi saaka waxa ku cayaaray midka walaa ima qaataada bis waaye istaag markaas laa ilaa ilaa midka walaa ku dhiinay macawa waraa ninka walaa soo baxsada ku cayaaray macawa ninkan militar waa muuqaal ninka hadduu soo baxsado hadduu soo baxsado talku waa liisa mid soo dhaqmaa dad maxaa ku dhaana waxa ku dhaana ninka new waa uu geesmo ku dhinaanay ninku waali maxaa ku dhaana waxna waa wallahi nu wallahi hayn wallahi bismillah ninki wallahi waa magaran ninki daama u socod ani ma tan wada military ay kora military ay ninka cirbada u socod cirbada cirbada waalida u socod mudari ku soo baxsan qalmo qaba saaku dhan gaari ga raadinaaye simbro u qaba simbro waram fiyoot ruuxa nasiixa inta fiyara miskiinka ma walaa ku waxaan u sii ahay aniga fiir ruux iga soo dhina ka harar rabaani kaaro ee ku farsay waare may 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 u fiyanaana suk kana nemesh ugu geeyay nemesh waalana geeyay isku tuuxna waxa uu bisu suk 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 waa ku dhacayno ninka cirbada oo socoto oo socoto maanta isku goor gaari musbaxay isbaxay gaari isku waxa ku yala gaari waa wala gaari waa kas raa assalamu alaykum dhamaantiin wa salaamatiin somali saxiir iyo kabiir bi meel kasta aad joogtiin waxaan leenahay subscribe you official subscribe like and comment and share waxa kale doonta dad fiidiyowal badan inay ajab galiyo am comedy you ku soo dhaw you official adiya sar weesin saana mara waqtu sar ay dig warshaad ay igi jahay war sar ay suqbo war sar subscribe sar dinti li khadani wan youtube